مناسبات بلارن او سي بلعسان لو سو قرحيي اسلامر كاسنا لغاقا دواقا يي ميدوغا دلن يرادة ديگما دا اوغ ايا ماان تلقو قبتي هول كاشراركا اي حارون تا دولاد دهو سي ديگما دا سي اوغو حمناها كالدوان اي يوغو كومي ديسان حفلة دا ماان تلقا دواقا ميدوغا دلن يرادة ديگما دا اوغ او اه كوو سي اسكو دي سوسو ابابلي اسلامر كاسنا او استاقي سي دولاد دا غالمي لهايان قبيالادا اسلامر كاسنا واشاقين لهايان كودهان بحرو مركا ديگما دا اوغ ayaa waxa munaasabadii lagaga dhawaaqayay ahayd mid aanay u kala harin guud ahaanba hal doorka iyo labeenta bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi oo waxana munaasabada soo amiray culimaawdiin aqoonyahan wax garad qurbajoog maamulka degmada oo iyo waliba haween iyo dhalinyaro aad u tiro badan waxana ugu horreenba munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha midowga dhalinyarada ee degmada oo sekretariye jaamac faarax iyo barxad baashe axmed kuwaas oo iyagu halkaasi ka sheegay ujeedooyinka iyo hadafka loo aasaasay midowga dhalinyarada degmada oo inay tahay sidee degmadooda u horumarin lahaayeen isla markaasina la dagaalami lahaayeen qabyaalada iyo balwadaha xun ee ragaadiyay qaybo badan oo ka mid ah bulshada. Waxaan ka codsanayaa maamulka dowladda iyo dhammaan bulshada inay ururkan waxaan dhahayay midowga dhalinyarada inay la shaqeeyaan, inay gacan qabtaan. Waxaan ka shaqeyn doonaa midnimada dhalinyarada, dhalinyarada waan wacyigelin doonaa. Waa laga wada hadlay dhammaan maamulka ay ka wada hadleen iyo degmada ay ka wada hadleen. Maxaan dhahayay dhalinyarada halkii marsa maanta annaguna waa waxaana soo maxaan dhahay baraarujiyey waxaan arkasan maanta waxa weeye waa baraaruga dhalinyarada degmada oo insha allahu maxaan dhahayay waxaan isku day doonaa inaanu maxaan dhahay wax badan ka qabanno, aanu dhalinyarada wax badan u qabanno haddii ilaahay ka dhigo. Ilaa xalli aanu maqlaynay dad odhanaya waa maxaan dhahay dhalinyaradan waa dhalinyarada naga dambeeyay oo kale. Waxaan cadeynayaa inaan cidina naga dambeyn, inaanu sida iyada isu xilqaanay, inaanu tirin xisbi naga dambeeyo sida xayay la sheegayay. Xisbina kuma biiri doono, xisbina ma dhihin. Waxaana doortay muddo sanada, xilkayga wuxuu ka egyahay muddo sanadeed, kadibna waxaan dhahay xilku naga dhammaan doonaa marka sanadkaasi noo dhammaado. Insha allah wax qabad muuqda oo aanu dhalinyarada maxaan dhahay ku talabsadaan baa arki doontaan. Waa xaflad bilan oo boqoran oo in badan la naawilayay qabsoomideeda iyo waxa weeyaan agaasinkeeda idibilkeedana ay ka qayb qaateen dhammaan akhyaartii iyo waxa weeyaan haldoorkii degmada. Jeclaan lahaa inaan balaarujiyo ugu dambeyntii sakaaro laba tun oo la kala qala ma leh annagu haddaan dhalinyarta nahay waxa weeyaan fikradda iyo midowga iyo waxa weeyaan isku imaatinka keliyaata may keeninin oo quriyaata dhalinyartii xagga wax ku soo baratay. Laakiin aasaaska fikraddan waxaaba ka dambeeyey dhalinyartii magaalada ku barbaartay joogtay ee waxa weeyaan iyagu la socday xaaladaha. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada oo cabdinaasir afrikaani, xogeyaha dowladda hoose ee degmadaasi axmed cali nuur, axmed ismaaciil gaane, xasan aadan dhago hore, oday maxamed daroor, marwo faadumo ibraahin iyo xubno kale oo door ah oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxay bogaadiyeen ku dhawaaqista iyo midowga dhalinyarada degmada oog oo ay tilmaameen inay tahay wax aad loogu baahnaa muddo dheerna la sugayay. Waxayna dhammaantoodba halkaasi dhalinyaradaas uga ballanqaadeen inay gacan buuxda ku siin doonaan lana shaqeyn doonaan dhalinyarada maanta u midoobay inay ka shaqeeyaan horumarka degmadooda. Waxaanu dooranay guddi rasmiya oo ay yeelan doonto ururka dhalinyarada degmada oog u yeelan doono. Runtii waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada sharafta leh ee reer oog ee garatay ee maanta hawshan yadaa u gurmatay. Waa gurmad waayo waa wax inaga maqnaa oo aynu u baahnayn. Amaba ubadkaygii baa tiin ubadkaygii oo maanta noo soo fadhiistay oo na yidhi waxaanu idiin haynaa waxqabad iyo horumarkii, waxaanu idinku nahay masaacid soo dhowaada. Runtii aniga farxad gaara oo aan cidiila qabin ayay ii tahay xafladani. Sida inankan adeerku ay ka dhawaajiyey midhaa waxay ahayd 1999 ama 2000-kii maalintii Saalax Kaariye intuu iimi yidhi balkaalaya abti soo eego iskuulkan aan caruurta u dhigno. Afar kalaas bay ahayna, laba saraba oo iska dewaaba iyo laba dhagax oo dunsan bay ahay. Raggaan ugu imi anigu demaan garanayna marka waxba kama garanay sarabka hoos fadhiya qoraxdu laynaysay. Waxaa ka mid ahaa nin isukay sheegay oo magaalada jooga Baal Dahab la yidhaahdo. Aya la'aanta waa qabyaalad kaasaa la rabaa waxay horumar si aad u gaadhaan oo aynu u gaadhno inaad derbigaa meesha ka qaataan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa mar haddii aad wax soo barateen oo qeyrkiin aragteen. Ururadan oo kale waxay ka dhisan yihiin Burco, Berbera, Hargeysa. Annaguna ka maamulahaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaa, waan idinkula shaqeynaa wixii xog aad naga baataana dee marka aad salka dhigtaan baanu insha allah idiin sheegi doonaa. Marka hore ururka xafladdan qaaliga quruxda badan soo abaabulay
waan soo dhaweynayaa ee dhalinyarada waxa weeye waxaan soo dhaweynayaa waxa weeye waa urur loo baahnaa oo ka raagay degmada oog dhalinyaradan ururkan hadeer ku dhawaaqay waxyaabo badan bay sameeyeen waan la socday xaaladooda intii ay ma garanaysaa shaqadan wadeen waxa jirtay xilliyadii abaarta aynu ku jiray caafimaadka dadku halista ahaa shubanadu jireen dawooyin bay keeneen saddexda kaamba iyo magaaladaba waxa weeye waxa inoo ballana ururka waa la shaqeynaynaa horumarka degmadana meel banu wada jeesanaynaa wasalaam si kastaba ha ahaatee xubnaha kala duwan iyagoo maanta ku dhawaaqay midowga dhalinyarada degmada oog ayaa waxay yihiin kuwa sida shamaca uga soo dhexbaxay bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan degmadaas waxayna ballan ku qaadeen inay guntiga u xulan doonaan sidii ay u horumarin lahaayeen degmadooda isla markaasina ugala dagaalami lahaayeen qabyaaladda iyo balwadaha xunxun ee ragaadiyay qaybo badan oo bulshada ka mid a jaamac boodacadde warbaahinta qaranka somalilan degmada oog gobolka saraar